xarunta dawladda hoos saaka markaan dakhli gi diyaariyay ee ugu tala galay inaan xireeyo ayaa waxaan ku soo baxay baabuur meesha ku qoran tabaad waxaan baabuurta iyo wata xal dibaana wataleen waxaan isku dayay xal dibaanada inaan raadiyo oo xarunta dawladda hoos ka dhaxeeyo xarunta xafiis kasta waan galay dawladda hoos leeyahay say bal baabuurka nooga hor qaada waan weyn xal dibaanadii askartii way raadiyeen xafiisan laga dhigin ma jirto waa la soo waayay saanu raadinaynay mar dambe ayaa ay yimaadeen tiyo lacagtuna halkii loo taalo waa faafkurtay intaal iyagii laftoodii baa isqabsaday baabuurka ka hor kaxee iyo ka hor kaxee oo lagu kala jiijiidayay meesha lacagtiina buuqu bay gashay kabacdi lacagti waan la baxsannay waan la lugaynay waxaan kala wareegnay xagga shisha tiyo buuqa lagu jiro ayaan kaga tagay kolka wax lacag ah oo intaasi buuqa ay jirta internet la baxsan wax lacag ah oo adiga laga boobay ma jirtaa may oo noo badbaaday dadkii waa isku soo buuqeen buuqii hadal baa la galay meeshii buuq badaa buuqii markii la galay intaan ka faa'iideysanay kabacdi lacagta waa la lugaynay gaariga meesha kaga tagay wallaahi niyo waxaan u malaynayaa nidaamkii qofkii mas-uulkii hadduu isagu wadadiisii garan waayo isagu mooryaanimo bilaabo oo wuxuu isagu mas-uuliyadda ka ah uu garan waayo wax da ujeedo gaara u lahayn mama jirin wadadunbay ahreen marsayn kolkaa ma dhici kartaa in mushaar la-aan ay tabanayaan xildhibaanada mushaar koogii way qaateen weli wax mushaara dawladda hoose kuma wale xildhibaanada bishanna waa la siiyay xataa tan socotuun bay leeyahay weli aan dhammaan cabdi ma jirin wax khilaaf faro oo nidhexiya inagii xildhibaanada may wax shaksi ahaan isaga hor nabad xildhibaanada ma jiraan wallaahi horta waa nasiib darro qofku hadduu garan waayo wixii loo soo doortay waa mushkiladda ugu weyn haddaad adigu aad mas-uuliyaddii aad haysay aad garan weyno ood adigii foota ka bilowdo shaqadaadi waa shaqadii aad lahayd haddaad adu foodad ka bilowdo wallahi tallaabo sharciga laga qaado ayaa muhiima waayo xildhibaanku waa dad baa soo doortay xataa sugayaashii baa soo galgara booska hadduu qofku mas-uuliyaddi qaad kari waa aadna waa sumcadayda ma xumaynayn wadankeenana ku foolxun dadka degana ku foolxun shicibka ku foolxun cidna aynu u adkaysan karin waxaana qurux badan qofku horta inuu sharciga soo barto waxa qurux badan qofku mas-uulka noqonaya inuu mas-uulnimadiisa una meel kaga dhicin ilaahay xaggiisa xogtaa qofku waxa weeyaan xuquuqda wadanka inuu lumiyo ma qurux badna foodo in soo gashana ma qurux badna dagaalna magaalada inuu ka dhaco ma qurux badna dawladda hoose maanta raggii joogay ee ka shaqaynayee la doortay dadku doorteen si foolxun oo dadku u noco oo qof kasta oo bil-aadmi oo damiir iyo maskax lahay siiyey u noco iyay sameeyeen halkaa baa joognay markhaati baan ka nahay baabuurtii bay ku xeereen haddii ayna badbaadinin bulshadu iyo ninkaa mas-uulka ka ah ee qisnada lacagta haye ee bangiga geynayay maanta ceeb iyo fadaxad baa dhici lahayd koob iyo labaatanka nin ee la doortay nin walba qolo soo doorateyna koob iyo labaatan baabuur dawladda hoose dakhligeedu kuma jiro nin walba lacag iyo baabuur buu u yimiday nin walba inuu wax noqdo wax baabuur xildhibaan u noqday dadkani tababar ha la siiyo nidaamka ha soo bartaan dadka inay koorasiyo loo diro weeyaan mas-uuliyad iyo dhiibaan male aakhira kama cabsoonayaan adduunka sharaftoodii kama cabsoonayaan nin walba lacag buu raadinayaa ee dadkii soo doortay wixii ay u soo doorteen nin walba inuu qabto yaa ka qurux badan talabaad foodada magaalada laga kicinayana ma foolxuma waryo saaki anugu meesha waxbaa kula kulmay dowladnimadan ku xun magaca dowladnimo ku xun magaca dawladda hoosena ku xun yar meeshaa kula kulmay anuga nimo waa xildhibaane la yidhi xagga bas ku xiday baskii inamagii maan arag nabadii maan arag laakiin haddana waxaan ka xumaaday shaqadii dawladda hoose oo haddii dakhli la keeni lahaa oo dawladda hoose cashuur la keeni lahaa haddii cashuurtii la qaadi lahaa baanka la geeni lahaa haddii dad kale oo dadweye oo muraad yahay meesha iman lahayeen laga hor joogsaday oo layidhi meesha ma gali kartaan taasina waxay ka mid tahay in dowladnimadiiba la diidan yahay anugu saan u arkay nimankii lasoo doortay xildhibaanada inay dadkii shicibka ka hor joogsadaan dowlad maamulkii iyo dowladda u imanayeen iyagu mas-uul ka ahayeen oo wax aan dowladnimada ku xumaan u arkaa mu in soddon sanaad dowladda soo shaqaynay weli waxaanu dareen nimaan ku jiraa mu nimankana niman mas-uuliina uma arkayn anugu adar adigu maxaad goobjoog u ahayd oo indhahaagu ay qabteen ma aragtay in lacag ay xildhibaanadu dhacayaan ma aragtay wax la xidhiidha inay xildhibaanadu ay lacagta dakhliga ay u jeedeen inay qaadaan waxaan arag waxaan nidaam maxamed oo maamulka dowladda ku xun baan arkay
qoradii baalka laga soo galiyay dawladda hoose ama lacagtii revenue-ga ay leeyahay banka la horjoogsaday tii kale dakhliga la keenay dawladda hoose la horjoogsaday aan waxaan arkay in dawladdan meeshii ay taagan dawladdii lagu soo jeestay oo meesha waxa la kaawl revenue dakhliga soo galiyay dawladda hadii mar la xireyn karo waayay tii la xireynayna banka laga geyn karo waayay ummadii meesha dawladda hoose u imaneysay inay shaqo loo fuliyana ay geli karo waayeen anuta waxaan arkaa oo nidaamsan nimanka waxaa sameeyayna ay yihiin nimankii dadka marka aan waxaan ugu baaqayaa xildhibaan uu seexo bedelaan hadday shaqadii dawladda maxayna waxa u banaan sharciga yimaadaan inadaan meesha waa ka tegin waa naafic weyn laakiin dadka weyn aan laga horjoogsaday shaqooyinka.